jidka dheer ee isku xira degmooyinka Beledhig, Qoryaale, War Cimraan iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Togdheer oo muddo ay dadweynaha deegaanadaasi iskood uga shaqeynayeen, saaridiisa iyo hagaajintiisa ayaa waqtigan soo gaadhay degmada War Cimraan ee gobolka Togdheer. Waxaana jidkaasi baaq ka diray gudoomiyaasha degmooyinka War Cimraan, Qoryaale iyo gudoomiyaha degmada Beledhig oo isagu jidkaasi markii ugu horreysay bilaabay kuna suntan hirgelintiisa. Odayaal, waxgarad, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in jidkaasi si miisaan leh looga soo qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaan isugu nimi halkan ee bacadkan aanu tobannahay ee hawshan u wadnaa waxa weeye waddada laga soo bilaabay Beledhig halkaana Qoryaale la geynayo iyadoo degmooyinkii Qoryaale iyo Beledhig iyo War Cimraan iyo tuulooyinkii intii kaleba ay iminka halkan tuban yihiin oo hawsheedii diyaar u yihiin. Dowladda wixii nagaga maqan saddexda degmada dadka halkan tubanow waynu ka helaynaa. Waa dowladdeennii annagaa ballan qaadaynaa inaynu ka helno haddaynu u codaynay iyo haddii kaleba dowladdu way wixii aynu ku leenahay way ina siinaysaa. Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa dadku wuu badan yahay oo aan baaq uga jeedinayaa ummadda waddadani ay kulmiso qurbajoog iyo qulqulchoogba baaq baan u jeedinayaa. Gaar ahaan waxaan baaqa u jeedinayaa gobolka Togdheer dadka jooga, hadday tahay sulaadiinta iyo hadday tahay xildhibaanada golaha deegaanka waddadani ay marto degaamadooda. Reer Beledhig baa soo bilaabay, iminkana War Cimraan waxay u dhaaftay xagga degmada Qoryaale. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa degmadii soo abaabushay ee maamulkeeda inala joogo Reer Beledhig. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta, hadday tahay qurbajoog, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Taaganahay waa waddadii deegaanadan ka maamul ahaan, shacab ahaan, odayaal ahaan, qaybaha bulshada iyo ummadda meeshan ku nool soo bilaabatay kana danqatay baahida ay u qabto iyo dhibaatada haysata ee dhaawacooda iyo umulahooda iyo xaamiladooda jidka ugu dhiigbaxaan ama ugu dhintaan waddoxumo darteed. Markaas laba baaq baan dirayaa maadaama waqti badan aanan haysan. Labada baaqbaaq waxaan la hadlayaa ummadda waddankan u dhalatay ee Islaamka ah ee guda iyo dabad meel ay joogtaba. Waxani waa wax yar, waxbaan qabsan karnaa qof iyo dhagax haddaan u qaadno. Reer Beledhig aadan aadan Saalax Diiriye kow ka yahay ee u hindisay waddadaas bilowgeeda leh. Ilaahay khayrka uu kuu bilaabay, ilaa qiyaama ilaahay kuga wadaraan la saluuliyo. Degmooyin aad u wanaagsan oo waafiyo la yaqaan oo weligood baxsanaa oo dowladdoona wanaajiyo wax taray baanu nahay. Ka qaatayow wixii aanu sugayna iyo waddadu yay naga raagi. Aadna aan ugu faraxsanahay sida fiican ee quruxda badan leh ee aanu saaka waddadii u soo raacnay. Waxaan leeyahay dowladda sharafta leh qurbajooga, culimada, codkarka, haweenka, waxaan leeyahay waddada ha laga qayb qaato. Waxa naloogu qabtaa haddaanu nahay dadweynaha intaasa waxa weeye in waddada wax nalagala qabto, waddada in wax nalaga qabtaa maanta noogu mudan in wadada wax nalaga qabtaa nalagu mudan. Waan ku celcelinayaa golaha deegaanka ee Burco anigoo ka wakiila, waxaanu ku ballan qaadaynaa qaybteeda inaanu qaadano weliba qayb liba wax qaadano. Shakhsiyan anigu iminka halkan waxaan kaga baaqaya horta iskurogo aan gaar u leeyahay inaan keeno oo caruurtuurka ay bilowdo ta ugu horreysa ay bilowdo ay noqoto insha allah haddii ilaahay yidhaahdo. Muhiimaddu waxa weeye uun kulley haddii qofka uu la yimaado karti ilaahayna wuu taakulaynayaa, xukuumad iyo cid kastaana waa taakulaynaysaa. Kulley anigu ciddii aan ka wakiil kahay warka waa gaarsiin doonaa insha allah baaqa. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Aerial TV, magaalada Burco.